بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن دقيستي هالكن وإدعاد كلمية قدبادة ورّك مانتا أن إذن هينا وحاقوه أوين الشباب أولو وريقاي ديقان كجيد وينيئي هوس تقام مقالادة دولو قبل كجيدو اللي با نكاترسان قولها شعب كأوشيقاي إن دولد دا إيسان كورقبين تعدية دا إلا كلمان موادلين تكو جريح بسيادة دالكا dad xiriir isa galgacay iyo garoobe oo maalintii saddexaad xiran iyo gaadiid farabadan oo halkaas ku xayiran madaxweynaha Hirshabeelle oo ku dhawaaqay dagaal al shabaab looga saaray galbeedka deegaanada maamulkaas militeriga Soomaaliya oo howlgalamina baaris ah ka sameeyay wadada xiriir isa magaalooyinka Galcad iyo Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud Islaam militeriga Soomaaliya oo maanta howlgal ka dhana al-Shabaab ka wada deegaanada dhaca bartamaha gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan xaafadaha ka dambeeya xerada Asluubta oo sheegay in dhulkooda shar dawladeed looga qaadanayo. Ukraine oo soo riday drones ay lahaayeen militeriga Russia. Iyo Taiwan oo ka hadashay hanjabaad kaga timid Shiinaha. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinki ay u baahnaayeen marka la duur wanaagsan dhigaystayaal waa isniin taariikhduna waa 14ka bisha 8aad ee Agoosto 2023ka waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Axmed Dirir Nuur waxaan halkan idin kaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdi Qani Cabdullaah Ibrahim ee ku soo dhawaada warkii oo fidsan aynu ku horeynay Al-Shabaab ayaa la soo warinayaa in ay la wareegeen deegaanka Gedweyne oo hoostaga magaalada Doolow ee gobolka Gedo xogii ugu dambeeyay waxaa soo koobaya wariyaheena Axmed Dirir Nuur deegaanka Gedweyne oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa subaxnimada hore asaakii la wareegay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaankaasi weerar ku qaaday ciidamada ka tirsan kuwa dawladda oo ku sugnaa Gedweyne ayaa la sheegay inay isaga baxeen aagaas. Gedweyne ayaa hoos tagta magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyadoo qiyaastii 20 kilometar u jirta magaaladaas. Deegaankan ayaa xarun u ahaa ciidamada ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya ila dadka deegaanka ah iyo maamulka degmada Doolow ayaa inoo xaqiijiyay in Al-Shabaab saakii ay la wareegeen deegaanka Gedweyne. Waxaa jiray weerar 4 Agoosto ee bishan aynu ku guda jirno kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaankaas halkaas oo ay iska caabin xoogan ciidamada dawladda ay kala kulmeen Al-Shabaab dagaalkaas ayaa qasaare xoogan geystay waxaana Al-Shabaab xilligaasi u suura gashay in saacado kooban ay gacanta ku hayaan Gedweyne ciidamada dawladda ayaa hadda sameeynaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku doonayaan inay dib deegaankaas ula wareegaan deegaano badan oo dhaca gobolka Gedo waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab iyadoo wali deegaanadaas aysan gaarin howlgalka baaxadda leh ee ka socda dalka waasoo ka dhanka Al-Shabaab Jubaland sida qorshuhu yahay waxa ku wajahan abaabulka xoogan ee howlgalka wajiga labaad ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab taasoo abaabulkiisu ka socdo maamulka galmudug markaana hadaan eegno xilibanada golaha shacabka ayaa kulankooda maanta kaga dooday ajendayaal ay ka mid yihiin aqrinta labaad heshiiska dhismaha aaga ganacsiga xorta ah ee qaarada Afrika sidoo kale waxaa laga dooday dadka xisbiyada ah ee ku jira dhibaatooyinka kala duwan waa dadka xabsiyada ugu jira dhibaatooyinka kala duwan qaar ka mid ah xilibanada ayaa si kulul uga hadlay ama baan baareeyay inay ka cabsi qabaan ilaa dawladda ka kaabisay cadaalad u helida dadka xabsiyada ku jira iyadoo xilibanadu ay sheegeen in muwaadiniinta xabsiyada ku jira ay la kulmaan tacadiyo kala duwan waa kuwan qaar ka mid ah xilibanada oo arintaa ka hadlay waqtiga oo kooban darteed waxaan isdul taagayaa un duruufaha xabsiga aanu ku aragnay waa dhismaha oo saad maqasheen gaboobay waa dawada oo ku liidata waa ciriiriga oo aad ugu farabadan oo aan leekeyn waa waxbarashada kuwaas oo carabka lagu dhuftay ayaa ugu muhiimsan qofka saana halkiisa una ka qaato waxaan idin dareensiin lahaa maadaama distoorka gacanta ku haysataan qodobada ciqaabta Soomaaliyeed ee xeer ciqaabeedka waxa dejiyay ama sameeyay xilligii gumaystii talyaaniga ayaa la dejiyay xeer ciqaabeedka markii la dejinayay looguma eegin arrimo badan oo dadka islaamka ama ummadda u baahan tahay looguma eegin waxa kaliya uu ka soo qaadayaa si aad halka ugala jaan qaadaan distoorkeena waxa ku qoran imika koobaad iyo labaad iyo saddexaad qodobada waxa ku qoran
إنه أساس قوية شريعة إسلامك وحي شريعة إسلامك خلاف سنة بنانك الله صاره قفك الرومانك الرومان كتير أمر لربد عوديس إلا دقيشتو شان سنة أما أفر سنة سوغاية إلهي بانك وداري الدمير كاغا إنت ديبه هنا قطو قفك اسمو حالا أرقر الدول النماجرة مو حالا أرقر شرع باجرة بل أذيقا كوي دي إسكو نقا دادك مساكين تاقف في الدم بلغوها يستوي في حق أولي هاي كبضان أنا قالك anu waa horeyn waxaan soo jeedin la raayigeega marka uu horeeyso si tirada loo yareeyo in la helo caafis madaxweyne waxyaabaha u xidhan dambiyada yaryar oo dhan in loo soo raadiyo caafis madaxweyne talabaadna waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo qaadaan oo aynu inagu iska bilowno anu nafteyda aan ka bilaabo xildhibaanadan iska bilowno oo aynu inagu ummada Soomaaliyeed ugu noqono hormuud si loo dhisi lahaa xabsiga tusaale ahaan oo kale baarlamaanka oo bil kasta qaadaan aynu bixino qaadaankeenii aynu bishan iyaga ugu darno in ka bilowno waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya markan Puntland wadada xiriirisa Gaalkacyo iyo Garowe ayaa maalintii saddexaad xiran iyadoona gaadiid badan ay halkaasii ku xayiran yihiin sababtuna waxa la leeyahay waxay u xiran tahay ciidamo ka gadoodsan dhanka mushaaraadka xogta ugu dambeysay waxaa soo waramay Saciid Xasan Faarax maalintii saddexaad ayaa ciidamada ka tirsan Puntland oo ka go'san mushaar la'aan lagu soo waramay inay xirteen laamiga isku xira magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo tobaneeyo kamida gaadiidka xamuulka qaada kuwaas oo ururnaa gobolada dhexe ee dalka ayaa ku xaniman kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug halka qaar kale oo ku wajahnaa magaalada Boosaaso oo ka yimid gobolada dhexana loo diiday inay u gudbaan dhinacaasi ilaa iyo hadda ma jirto wax talaaba ah oo uu maamulku qaaday si loo xaliyo ciidamada jidgooyada dhigtay ee ka cabanaya inay waayeen xaquuqdoodii mushaharka ahayd sidaas oo kale maalmo ka hor ciidamada mushahar la'aan ka cabanaya ayaa ka soo baxay buuraha Golis ee gobolka Bari halkaas oo ay kaga jireen difaaca ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee buurahaasi ka dagaalama maalmo ka sii horreysay sidoo kale ciidamada ka cabanaya mushahar la'aan ayaa xirtay dekedda Boosaaso dhammaan cabashooyinkaasi ayaa lagu xaliyay in ciidamada xaquuqdoodii qayb la siiyay bilihii ugu dambeeyay gadoodka ciidamada Puntland ayaa is soo tarayay taasi oo loo aaneynayo kadib markii maamulka Puntland uu bixin waayay mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada Puntland isla markaasina ay sabab u tahay in ciidamadu ay gadoodaan ama ay ka soo baxaan goobaha ay ku jireen sidoo kalena ay goostaan wadooyinka isla markaasina ay xannibaan is socodka dadka iyo gaadiidka madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani ayaa lagu eedeeyay in uu ku mashquulsan yahay olole ku saabsan sidii uu mar kale xukunka ugu soo noqon lahaa isagoo doonaya in uu qabto doorasho qof fiican ah oo ay ururada mucaaradka qaarkood soo luugsan yihiin kana soo horjeedaan sidoo kale siyaasiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa madaxweynaha si weyn ugu dhaleelsan habka uu xilligan wuxuu maamulayo maadaama ay shaqaalaha dawladda iyo waliba sidoo kale ciidamaduba ay mushahar la'aan yihiin kana cabanayaan in aanay dhowr bilood ama sanadihii u dambeeyay aanay qaadan wax mushahar ah Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa Al-Shabaab oo looga saarayo gobolada ay ka degan yihiin ama deegaanada ay ka degan yihiin maamulkaasi Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen ayaa ka hadlay howlgalada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan howlgaladii dhawaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen degmada Rumigood iyo deegaanada Albacad Hilowlagaab oo dhaca xadka labada gobol Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa bogaadiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka wareegitaankii ay kala wareegeen Al-Shabaab degmada Rumigood iyo deegaanada Hilowlagaab iyo Albacad war gorow ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayuu si faahfaahsan kaga hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanayo Hirshabeelle Al-Shabaab looga saari doono deegaanada dhaca hareeraha gobiga galbeedka ee Al-Shabaab si aad ugu xoogan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa sidoo kale tilmaamay in ay u diyaar garoobeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka si Al-Shabaab guud ahaan deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Hirshabeelle looga saari doono arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen deegaano ka tirsan
xadka ay wadaagaan labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kaasoo inta badan ciidamada iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan siday goor tagi lahaayeen Al-Shabaab oo la sheegay in ay culays kala kulmayaan dhinaca iyo galmudug, taasoo ay dadka deegaanka ee ciidamada ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe inay ku soo firxadaan dhinaca iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan, kaasoo ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka ay ka wadaan inta u dhaxaysa degmooyinka Buulo Burte iyo Beledweyn. Bashiir Cali Daar, Radio Kulmiye, Jowhar. Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo miina baaris ah waxa ay ka sameeyeen waddada xiriirisa magaalooyinka Galcad iyo Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud dhaca, iyadoona Galmudug ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaalka Shabaab. Waxa arrintan aan ka xog wareysanay Xasan Axmed Maxamed. Axmed, aad umaadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallada militari ka waday bariga gobolka Galgaduud ayaa lagu waramayaa in howlgallo miin baaris ay ka wadaan jid dhowr ah oo u dhexeeya deegaanka Galhareeri la yiraah oo wax ka yar 50 km u jira magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab ee ka tirsan xoogga dalka waxay xaqiijiyeen in wadooyinkaas ay ku guuleysteen in meerooyin baran oo kooxda Al-Shabaab ay ku aartay ka saaraan, isla markaasna uu yahay meel ammaan oo hadda manka lasku hadlayn karo. Waxay sheegeen in deegaano kale oo u dhowmatay howlgallada baaris ay ka socdaan, isla markaasna ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay ku sii siqayaan furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan goobaha hadda kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Saraakiisha ciidanka dana waxay xaqiijiyeen in inay badan oo shabay ku aaseen oo ugu talagalay inay ku dhibaatay dadka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka ay ku aaseen oo 12 gaariya ciidamada xoogga ay ku guuleysteen. Waxay sheegeen in howlgallo militari oo maamulka la soo dhaafay ay ku gaari doonaan furmaha dagaalka, gaar ahaan Galhareeri iyo Xeerbuur iyo goobaha kale ee weli kooxay ku sugan tahay, oo sanadkaasna qorshuhu yahay in si loo dhowrsiyo badan lasoo afjaro meelaha ay ku aaseen jeedka loo isticmaali lahaa ama loo mari lahaa furmaha dagaalka, gaar ahaan goobaha xadiga Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Aad boo maadsan yahay wariyeena Xasan Axmed. Markaana hadaan eegno ciidamada xoogga ayaa maanta howlgallo karana Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca bartamaha gobolka Hiiraan. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ku dhex mareen deegaano u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaana iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab khasaare xooggan ay isku gaarsiiyeen ayaa waxaa gaaray halkaasi maanta. Taliska qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka iyo maamulka gobolka Hiiraan waxana ay u kuur galeen dagaaladii halkaasii ka dhacay saacadii la soo dhaafay ee dhexmaray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee qasaaraha xooggan ay isku gaarsiiyeen. Taliyaha qaybta 72-aad General Faarax Axmed Waasuge Faarax Kuushin iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxa ay booqdeen goobaha ay dagaaladu ka dhaceen saacadii la soo dhaafay, dhaqdhaqaaqyana ay ka wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Deegaanka Baardhabaq iyo deegaano kale oo dagaalo ay ka dhaceen saacadii la soo dhaafay ayna ku booqdeen ciidamada, waxaana ay ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jiraan xoreynta deegaanadan, iyadoo sidoo kale ay ku bogaadiyeen howlgallada ay halkaasi ka wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo iska kaashanayaan dagaalka ku dhex maray halkaasi xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan. Ilaa iyo hadda ma cadda qasaaraha ka dhashay, balse dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ciidamadu ay kula wareegeen deegaanadaasi, waxaana sidoo kale goobihii ka agdhowaa iga saareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa. Dagaalkan ayaa daba socda xilli guluf dagaal oo ka dhanaha Al-Shabaab uu ka socdo gobolka Galgaduud, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gobolkaasi ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale howlgallo loogala wareegay Al-Shabaab deegaano dhaca xadka gobolka Shabeellaha Dhexe u la wadaaga gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan xadka gobolka Mudug uu la wadaago gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno wararka dibadda, jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan ayaa ka hadashay hanjabaad dhowaan ka soo yartay xukuumadda Shiinaha kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Taiwan uu gaaray dalka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Taiwan William Lai oo magaalada New York kula hadlay taageerayaashiisa ayaa sheegay in hanjabaadta militari ee Shiinaha aysan waxba ka bedeli doonin xasiloonida iyo hanaanka dimuqraadiga ee ka jira Taiwan. Shiinaha ayaa dhowaan sheegay in awood militari uu ku soo celin doono dhulka Taiwan xilli Mareykanka uu laba jibaaray taageerada militari oo uu siinayo Taiwan.
ugu dambeyntiina militariga Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in ay dhulka soo dhigeen diyaaradaha nooca droneska ee aan duuliyaha lahayn ee ay lahaayeen militariga Russia kuwaasi oo lagu duqiyay magaalooyin ka mid ah Ukraine sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaaniga dalkaasi Ukraine. Militaarka Ukraine waxa ay sheegeen in qalabka difaac waa qalabka difaac cirka Ukraine uu qabtay ilaa 3 gantaal oo ku dhici rabay Odessa oo ka tirsan Ukraine, walow qaar ka mid ah gantaalada ay ku dhaceen magaalada kuwaasi oo sababay dhaawaca 3 qof oo rayid ah. Gudahan warkii duuraad kala socoteen KNN maanta waa naga inta.